أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز براها برشيدة مدبير كتير قفك جلالك يقضاوضو سبسكرايب كي ثمب كي شير كي إيسا baraha bulshada muddo dheer markaad ku jirtid waxaad baranaysaa wax kasta oo qofkii shaar been qabay oo shaar runa markuu soo gashado baad ogaanaysaa. Maxamed Buskud ninka la dhaho oo eelay wiiq ah oo ilaa 2017 iga dabalaalaaday, ma maanta wuxuu leeyahay waxaan guursaday naag nin gaala 12 sano uu qabay. 12 sano naag nin gaala la nooleed, laqabid ma jirtay, waa noolaanshee. Anigana muxuu igu caayayay oo igu caysanayay dembi anaga gabar saqiir ah layga soo galay oo aan ka hadlay buu 12 sano buu igu caysanayay ilaa 2017. 12 sano naag nin gaala la nooleed, maanta naag u tahay oo Facebook, Snapchat, baalka TikTok saa u salaaxaysaa saas. Kolay markay is salaaxayaan dad miir qaba ma ahan, waa dad cabsan oo cirka maraya. Sababta waxa weeye gabar nin ajaaniba la soo nooleyd 12 sano la soo nooleyd, dee sharaabunta wax dhibaata kuma lahan, asaguna eelay wiiq weeye maskiin aho, dee biyaha loogu daray markaasuu alalaxay, markaasaa la salaaxa, saas loo salaaxa. Waxaan kuu sheegayaa horta nafsi aad gashay baa xerada kuu fadhiya. Hooyadeyba igu tiri iyo wuxuu yiri iyo waxaan iri, marna naagaha waxaa la yiri caqligu wuxuu kaga jiraa cambarka, marna caqligu maskaxdu kaga jiraa. Mar walbaba waxay rabaan oo caqli baalkoodu markuu caqligu ku jiro bay noogu sheekeeyaan waxa ay sheegayaan. Laakiin reneefoodkii eelay wiiqii la oran jiray Maxamed Buskudow, horta nafsigaad iga geli jirtay iyo dulmigaad iga geli jirtay, horta hore maanta baraha bulshada ma ku yaalla. Maanta qofka baraha bulshada lagu fogfoganaya adiga ma taha. Naag aan qabo baraha bulshada keeni maayo ma waxaynaayo ninkii ku hayay adiga ma taha. Naag aad hadda leedahay waa qabaa oo 12 sano yaa gaal la soo nooleyd, baraha bulshada ma la timid oo tuxmadaada. Naag 12 sano gaal qabay oo ku salaaxayso oo ku leefayso huruudka umarinaysad umarinaysad baraha bulshada dhaqaxo ma la timid, salamaad imaanin. Marka yaa kusoo dulmay aniga baraha bulshada wixii aan la imid waa la isoo dulmay, baraha bulshadana waa la igu dulmay, adiga yaa kusoo dulmay Maxamed Buskudow. Soo ma ogid in la yiri goois around kamis around in la yiri ma ogtahay. Soo ma ogid wax allaale iyo waxaad fashid oo xumaan adiga inay kugu soo laabanayso, soo ma ogid. Maanta soo ma aha wax Soomaali Maxamed oo dhan ku arkaysa, soo maanta ma ahan oo ku wada jeedo. Horta waxa weeyaan waa ayaan daradaada in maantayto ceebtaadii aad adigu haddana baraha bulshada si fiican usii keenaysid, 12 sanaa nin gaala la noolaa naagtaadii oo leh inaad baraha bulshada keenaysid iyo gaal fareentaadii waxay tahay maqaane. Soo waxaan kuu sheegayaa maama milyoon ama gabdhihii Soomaaliyeed baraha bulshada ku ceyrsanaysay adoo eelay wiiq ah, abaalkoodii ma heshay masamaad helinin. Intaasoo qof oo baraha bulshada igu dulantay baa waxaa kasoo baxay nafsi ku wada dhaca, waxaana ugu wada dhacay oo meel xun ku wada dambeeyey asagaa u dambeeyey. Darisle waa sugayaa ina yaro waa ogeydeen wixii ku dhacay, madax iyo calool meesha ku dambeeyey waa ogeydeen, iyo kuwo kale oo fara badan qurmuune maba lahayo asaga. Horta qof kasta oo baraha bulshada aniga igu dulmay wajixumada uu ku dumbaynayo horta hore waa wada sugaynaa. Dambiga maanta dulmiga kuu keenay naag 12 sano nin gaal ala nooleyna kolay waa nafsi baa kuu keenaya naag meesha kuuma fadhido, adiguna nin ma tihid. Laakiin ma isweydiisteen kuraaska aad ku fadhideen cidda ku fadhida, nafsi baa la dhahaa waxa ku fadhiya. Marka waxa weeye waxba anuu kaama bedeli karo, waxna kuguma tari karo. Adigaa inta oroday nafsigii oo meel fadhiya u tagtay
نفسه وروحه أها ناقل بيه طبعاً صار وقال لسه نورين إن البره بمشي ذا كسر دكتور إنا سنتي ولا سر فريستي هذا يقول أران تنسو إن تقعنا أيتو مهر إذا كان حي ما مرينا أي مهر هذا إذا كان حي أنا نن قبر لبيه طبعاً صار نن جانب لسه نورين أولي بقى المسلم هين أجدوا أفكار ذا كل هذا هاي رقم مراكسن ما أنت أدبر بمشكو كأنت هرت معنا أرجعنا إصلاح ينأي لكم ينبرفون إمره ينهرود إمره وتدي أي كتير تمد كحن لين كذي بيبوق الصورة بحيل السمين يسمى مدي مد كحن هرت هربات جلسي هو إذا هدا إمقلا يسنا ده شر إذا جبر ده يقعد بيقعد هذا ما أنت رجل بعد بيقعد هذا جور كنا ما نسي أنا وجور ما أركه أنا وجور ما أركه جور يسبق يوم gabar dhaan maskiinta ah ee aad meesha ku ceebeynaysid ee hore u dulmanayd oo victim ka ah waa gabar dulman wuxuu yiri dhihi maayo saaru ugu sameeyay dhihi maayo karo iyeelay dhihi maayo qof wax qarinaya hadaan aragtid fiishay aniga oo waxba qarin oo dhalacaday baraha bulshada idin samabayd ii fariistay saan yeeli maayo waxa qarinaysa wixii lagu sameeyay may sheegto waxa idin ka dhixayna may sheegto محمد نين وانا اسوي محمد همين وانا اكو مصيحا ما انت عم براها بشان صوت قلي فيسبوك يسا اسوي ريو رقو حين ايا رقو قلا وان كينا ايه لاي ويق عن حشونين وان الهي اقونين وان رسولك يسا اقونين سيه القول اللور راديا مويان عن وحكا لا اقونين شانا ليه تري انا وحاس عن قبو برب الشو كيني ماي حدا نحاس كيسي برب الشو فيوك الرادين ايا بانو اركا انو بيهاي اذيقنا نينكم هيريني aan hadiiba ilaahay ka soo kaxeeyay ninkii ajaanibka ahaa ee aan diinta islaamka haysan alla ka soo kaxeeyay maanta ninka ku xareystay ee aad leedahay waa la joogaa nin wajila ma aha waa nin fiyuu kugu raadsanaya waa nin fiyuu kugu raadsanaya ee inaad salaaxdid iyo inaad suuq ka saaray inuu ku dhaqan xumeeyo nin aweeyaan nin wanaagsan ma aha nin laga yaabo asagu ama balwad hore oo lahaado ama adigu ninkii ajaanibka ka soo baro oo inaad balwada isla cabteen oo idinkoo isla waalo waalano marna isa salaaxayo marna isdhunkanayo marna ma aragtay huruuda wada marsalaayo inaad baraha bulshada soo fariisateen waji fiican baraha bulshada lamaydnaa soo fariisanin dad aan u garaabayo oo dulmanna ma tihidin oo maanta adigaaba la qaataa gabadha ah oo dulman oo wax qarinaysid laakiin waxaad qarinaysaa waxaan u sheegayaa nafsigu alla waa iga ka aare ana habi baan ku ahay waa ku kalsoonaha marka waxaan ku leeyahay shaahba adoo kale ka cabaay ka sheekeen nafsiga ma taqaanaa hadda nafsigu waa kan oo tar shaahba la dhawaa la cabaa maamuliyo badar isoo cabtay asagoo nafsi aho naag aho orda ayuu ku yimid marka ka faa'iideysan ku yiri war asxaabay waan salaamayaa war gaarsiiye maxamed buskud nafsigu iga galayay yaasin haliye iyo walaal maqlayay intaas oo sanad maamuliyo ka dabalaalaad intaas oo sano iga dabalaalaad asagoo fiyo igu raadinayo maantana gabadhan fiyo ku raadinayaa mooyaan faa'iido u hayo lama arko assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh